السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتي هودنا قال سعوتاي وحال السوق قاري حلقة برنامج كارمها برشاد حليدا وكل هودا انو يدين سو مرين جرني حرمتي انا لحي تي في يونيفرسو هدي الله هود لي هذا برنامج كان انا وحنو كوي انا برشاد كنول دالك كندا او ايغو استاي ايتين كودين انت شان هدي اهان لها ان دينا عسياسة دا انا كقيب غاتان او حل لبانا اي حبنا او متلا ايغا حلنا عسياسة دالك كندا اي سميستان اي وليبا kaalinta weyn ee sportsku uu ka qayb qaato arrimaha bulshada iyo isdhexgalka bulshada qaybaha kala duwan oo muddo 25 sano ah ayuu soo waday barnaamij la yiraahdo Somali Week ururka Somali Today ee ay uga soo shaqeynayeen rag fara badan iyo dumar isugu jira iyo dhalinyaro fara badan oo ayagu tafaxaytay inay sportska bartaan si ay uga badbaadaan waxyaalaha kale ee dhalinyaradu markaas ay mararka qaarkood ku mashquulsho waxaana xusid mudan daayirta Soomaalida meel kasto dunida joogan inay ku mashquulsan yihiin waxbarasho iyo dadaal fara badan qof iyo labana qolo walba ayaa laga helayo Soomaalida qura gaar ma aha hadaba sanadkan ayaa waxa la rajaynayaa markaan oo kale inay iguna koob weyn qabtaan oo ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo sportska iyo horumarinta jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada waxaa sanad walba ka soo qayb gala siyaasiyiin iyo bulshada rayidka qaybaha kala duwan iyo waliba meerka magaaladaas oo asagu sanadkii hore kala soo qayb galay iyo xubno kale oo muhiim ah waxaan jeclahay insha allahu tacaala barnaamijkan inuu socdeen aanu ka fiirino dhinacyada arrimaha bulshada iyo waxqabadka iyo dadaalka ay sameeyeen waxaan marnaba ka maqnayn meesha oo laf dhabar u ah rugcadaaga sportska soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dunida daafahooda jooga oo aabe iyo awoowo u ah sportska soomaaliyeed markii ugu horreysay waxaa TV-ga Universal qaybtiisa arrimaha bulshada uu nasiib u yeeshay inuu la kulmo rugcadaa isboorti oo taariikh weyn ummadda Soomaaliyeed kula meel kasto ay joogaan Maxamed Ismaaciil oo garabkayga fadhiyo oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtigiisa qaaliga inuu na soo siiyay garabkiisana waxa yaalla kubad aad iyo aad u weyn oo aragteen oo dahab ah ama dahab u eegaan iraahde aan jeclahay asaga inuu loo macneeyo ujeeddadeeda iyo waxa laga gadan leeyahay iyo meesha u socoto dhinaca kalena madaxda ururka Somali Today ayaa insha allahu tacaala dalka Canada ayaguna barnaamijkan qaybka iyo weliba siyaasiyiintooda halkaas oo wariyaheena Mahad Carab uu noogu soo gudbin doono waraysi dheer oo barnaamijkan arrimaha bulshada gaar ah loogu talagalay waxaan jeclahay marka u horreysa haddii la yiraahdo Maxamed Ismaaciil aan soo dhaweeyo dabadeedna aanu video yar idin la qaybsano waxaa kaloo khadka taleefanka soo gelaya haddii ilaahay yiraahdo Khaliif Riika oo jooga dalka Maraykanka gaar ahaan Washington aan jeclahay inuu khadka taleefanka ku wareysano oo isagu waa qofka keliya caawa aanu fursad u siinayn inuu khadka taleefanka soo galo aan cizi iyo karaamo aan lahayno bari samaadkii dadkii ciyaari jiray ee dalalka fara badan hayay Maxamed Ismaaciil welcome to arrimaha bulshada bismillaahi raxmaan raxiim bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayyidil awliin maxamed bin cabdillaah wa calaa aalihi wa ashaabihi wana tabacuhu ilaa yowm iddiin ama bacd assalaamu calaykum waraxmatullaah dhammaan bahaweynta sportiga amba bulshada guud ahaan meel kasta ay joogaan horta waad wada salaamay cabdulxaafid aad baad u mahadsan tahay runtii fursada qaaliga aad aad siisay Universal TV ina digu cazuntay aan anagana aan kula jooga caawa aniga lafteyda farxad bay ii tahay oo aan u imid shir beeled aan ahayn uu yahay arrimaha bulshada amba sportiga gaar ahaan guud ahaan marka aad baad ugu mahadsan tihiin Universal TV cameraman maamulkeeda adigoo wariya waa ku dhowahay thank you very much ankulay hagaag waxaad ka mid ahayd ciyaartoydii hore ee dalka Soomaaliya taariikhda weyn ku lahaa bari samaadkii maxaad ka xasuusataa isleedahay allow yaa dib kugu celiya wallahi waxyaabo badan baa jiray cabdul waxyaabo badan baa jiray runtii markan daawado waliba ciyaaraha hadda premiership-ka iyo markii wadankan deganahay la wada xiiseynayo iyo lacagta khayaaliga ee week kasta ciyaartoyda la siiyo marmar waan dee kulleyba dee waxii waa tageen oo waqtigii dib uma soo noqonayo laakiin marmar waan qoomeeyaa waxaan israhdaa haddaa dhalinyaro ahaan lahayd waxaan la boobayo soo dhinac kamaad qaateen runtii awooddaasna waa lahayn laakiin alxamdulilah kulleyba marka waxyaabo badan runtii xusuus annagu waxaan yani waddankeena oo nabada ayaan ku nooleyn dadkan naga dambeeyay waxaan ugu fiicannahay waddanka Soomaaliya la yiraahdo oo nabad lagu nool yahay oo la iswada jecel yahay oo gacmaha la ishaysto ayaa annagu waqti u yeelanay inaan ka qayb galno amba ciyaaraha kooxaha heer koobad amba kooxda qaranka Soomaaliyeed marka runtii wallaahi wax barnaamij caawa ilaa habeen dambe haddaan wadno hotel laguma gaari karo
marka qaadkood waad ciishoonaysaa waxyaabihii hore ku soo maray iyo maanta meeshan taaganna markaad isku eegtid kafi iyo kale dheer cabdulxafiid wallaahi marka xusuus baa geel lagu xaragiya la oran jiray xoodkii laga dhamaysa xagaagiiye xusuusna geel baa lagu xaragiya runtii waxa weeye xusuus aada u badan aad u qurux badan wadankoo fiican dadki oo isjecel yacni waxyaabaha qaarkood aan xusuusto marka aan wadamada kale aan ku maqnaano wiig oo kale ama la yihaahdo barito waxaad ku noqonaysaan caasimada dalka soomaaliya muqdisho habeenki maana seexan jira cabdulxafiid wallaahi farxad awgeed waa 10 cishaa kasoo maqnahay baritaa tegaysaa ina nero dharka iida loo iibiyo oo kale habeenka ma seexanayo dawladda marka ay ka degayso cadcada airport amba dhinacaha ka timaado amba dhinaca kale ha kasoo giso annagoo dhan baa daaqadaas ku tegayna inaan magaalada dusha ka eegno yacni xiise aan u qabno kalgacayl aan u qabno jacayl aan u qabno wadanka wadankaas uu ahaa ilahayna waxaa ka baryayn inuu noo soo noqoto wixii annagana soo maray amba wixii aan la kulannay in jilaalka naga dambeeya ina ay soo maraan baan ilahay uga baryayn sababto waqti aan lama iloobaana runtii wallaahi waqti intaanan kanada u gudbinin waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo sportsku isdhexgal intee la-eg buu ka qaataa horumarka bulshada iyo isdhexgalkeeda wax badan buu ka qaataa haddii sida ay tahay loola dhaqmo waa wax aada u fiican carabta xoraan aljism asaliim fi lcaqli saliim amba alcaqli saliim fi ljism saliim yacni maskaxdii fayow waxay ku jirtaa jirkii fayow wax micnihii wax badan bay ka qaadataa hadda markaan magaalada joogo meelaha qaarkood markaan tago fadhigaa la iga kacaa hadda maan ciyaarin aniga 30 sano ka horbee saas ay tahay weli dadkii xasuusii baa ku jirto wuxuu qof walba rabaa inuu kusoo dhaweeyo qof wuxuu rabaa haddaad makhaayad tagtiin shaha kaa bixiyo maxaa keenay waxa keenay maalin maalmaha ka mid a ayaan bulshadaas meel aan u ciyaaray amba kooxda qaranka soomaaliyed ha noqto amba kooxda markaas aan u ciyaaray marka isdhexgalka bulshada yacni wax weyn bay ka qaadatay dadkii waqtigaas aan ka hadlayo waxay ku mashquulsanaayeen yaa badiyey maanta yaa badiyey yaa goolashii dhaliyey imisay ku badiyeen yacni magaalada sida hadda oo kale marka ingiriiska maanta manchester iyo chelsea sidii oo kale exactly sidaas oo kale ahayd dadku waxaan sport ahayn kama sheekaysan jirin siyaasad lagama hadlin lamaba aqooninba siyaasad wax la yihahdo waxaa laga hadlayay haddana tv-yaal ma jirin oo qofku intuu daawado ninkii maanta garoonka tegay waa lagu soo horay waa lala fariisanaya habeenkii dekedda banaanka waxay rabaan dadkan aan tegin amaba ka qayb gelin ninkan maanta garoonka joogay inuu uga sheekeeyo 90 daqiiqadood wixii meesha ka dhacay marka xiise weyn baa loo qabay runtii isdhexgalka bulshadana qayb weyn buu ka geystay runtii sporti haddaan dhinaca kale ka eegno marka isdhexgalka bulshada laga soo tago dhowr jeer ciyaaridda qaranka soomaaliya ayaad af ku dhufatay markaad shaarkaa xiratid oo aad bedelaysid qaranka soomaaliya calankii baad huwan tahay ummaddii soomaaliya cizigeeda iyo sharafteeda huwan tahay ambassador baad tahay mas-uul gaaraa ku saaran dareen intee la-eg bay kugu dhalinaysaa markaad qarankaagii huwatid aadna doonaysa inaad guul usoo hoyeysid horta ninkii nasiib u yeesha oo macnihii hadda kan aad sheegtay la kulma qofkaas waxaan qabaa anuu nasiib buu leeyahay anigana dadka ilaahay ku banaystay amba nasiibka u yeeshay ayaan ka mid noqday wax sahlan maaha runtii marka aad gashatid fanaanad buluuga oo calankii xidigtay cadayda 5 gees lahayd dhinacan wadnaha marka ay kaaga dhagan tahay ummaddaasoo dhan soomaalidaasoo dhan adiga ay ku eeganayaan ay garoonka kuusoo galeen lagu tumo astaanta waddanka astaantii calanka waddanka markii lagu tumo adna aad taagan tahay ood gacanta aad ku haysid wadnaha wax lagu tilmaamo horta ma jiraan wax la mida amba haddii dee kolleyba waqtigeed waa lasoo dhaafay laakiin waqtigaas oo calanka lagu tumo adna aad taagan tahay safka aad huwantay oo dadkiina watay wax lagu tilmaami karo dee qof jannatul firdowse la geeyey oo taagan ayuun bay la mitay qox kale oo lagu tilmaami kara male waayo waa waddankaagii waa calankaagii dadkan garoonka jooga waa dadkaagii waa lagu wada qaylinaya waa la wada ooya yacni marmar qaarkood ilin baa ku qabnaysa cabdulxaafid markaad lagu tumo astaanta waddankaaga aad taagan tahay amba uganda jooga amba tanzania jooga amba qaahiro jooga amba zambia jooga meel kasta aad joogtid yacni waad shircoonaysaa yacni soomaalinimo aa kugu jirto marka wax hadda macnihii yani si aan ugu fasiro amba dadweynaha si aan ugu sheega ma aqaan waa wax qofka dhexdiisa ku jira dhiiggiisa ku dhex jirtaa marka wax si sahal lagu iloobi kara maan waa wax aada u qurux badan oo aada u macaan runtii garta oo ku mahad celinaya kolley waan isku soo yaro noqon haddii ilahay yihahdo waxaan jeclahay markaan haddii ilahay yihahdo inaan dhinaca iyo kanada u gudbo iyo wariyaheena mahad carabow
oo asagoo aan khubarada isboortisku halkaas aan wareystay oo asagoo wareysigan gaarka t v gan universal qaybtii arrimaha bulshada ugu talagalay. Waa kan mahad carabow iyo asxaabtiisii iyo weliba cantarjan iyo daawasho wacan ka daawataan telefishinka caalamiga ee universal xaruntiisa magaalada london. Maanta waxaanu joognaa magaalada toronto ee dalka canada, waxaana marti inoogu ah ururka today somali week. Waxaa la aasaasay sanadii 1990-kii markii ay soomaalida ugu badneyd ay soo gaareen waqooyiga america, ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee soomaaliya. Sanad weliba waxaa isku keenaan in ka badan 30,000 oo ruux oo ka kala yimaada daafaha dunida. Ururka today waxaa xubno ka ah dad aada u fara badan, islamarkaana lajan ah, islamarkaana ka soo cayaaray naadiyadii kala duwanaa ee soo maray dalka soomaaliya beri samaadkii. Haddaba maanta telefishinka caalamiga universal xaruntiisa magaalada toronto waxaa marti iigu ah maamulka ururka today. Marka aan halhal idinkugu kala qaado, waxaa garabkayga bidix fadhiya guddoomiyaha ururka somali week antarjeeyo, isla markaana u cayaari jiray naadigii caanbaxay ee maskaxdiina ka guuxaya ee jenyo. Sidoo kale waxaa asagana ilaa garabkayga midig fadhiya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada cabdirasaaq ismaan oo loo yaqaana cadda, afhayeenka ururka today baashi cali baashi, maxamed aweys baare ayaa isagana garabka bidix ku haya islamarkaana ahaa kooshkii qaranka soomaaliya ee kubadda miiska, calimuudey oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada ururka today amba somali week sida aada u taqaanaan. Barnaamijka ayay marti u yihiin arrimaha bulshada. Barnaamijka qeybihiisa ugu badan waxay ka bixi doonaan studiyaheena koowaad ee magaalada london, islamarkaana waxaa halkaa inooga daadihin doona cabdixafiid. Su-aasha ugu horeysa ayaan weydiinayaa cantar jeenyo oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada somali week, sanad welibana barnaamijkan quruxda badan islamarkaana ay kasoo qeyb galaan dadkan faraha badan soo qabanqaabiya. Cantar, sideebay idinkugu suuro gashay inaad aasaastaan somali week? Waxaa mahadle ilaahay subxaanahu watacaala, asaga ayaa fursadaasna siiyey. Waa mahadsantihiin meediyaha oo dhan. Arrintaa waxaa noo suurogeliyey inaan ka bilowno in aan xaafado aan isticmaalno, kadibna aan u guurno toronto iyo washington, kadibna aan maaragtay u dhaqaaqno inaan somali weyn isu keenno. Ilaahayna la garab galay, ilaahayna mahadaale. Taasaana maaragtay calanka soomaaliyeed inuusan meelna ka dhicin, taas ayaan ugu talagalnay. Soomaali kastane inuu ku faraxsan yahay north america, magaalada weli gaar ahaan canada, iyo fikradda aan kasoo saarnay oo la yidhaahdo somali week sanad walba ay joogto ah. Ilaahay idinkiisina insha allah inaan kasii badin doono. Waa tahay marka aan u wacdo afhayeenka somali week dalka canada 26-kii sano ee lasoo dhaafay, sanadkan waxay tahay sanad guuridii 26-aad, waxaan kusoo gudubnay 25-aad. Dalka canada sanad weliba ayaa laga xusaa cayaarahan quruxda badan. Sidee bay suuragal ay u noqotay in ay intaan soo joogto somali week, iyadoo sidaan ognahay dalka canada laga dhisay haddii ay ahaan lahayd organization kala duwan, haddii ay ahaan lahayd kuwa dadka matala, cayaarahoo kale, sidee bay baasha suuragal idinkugu noqotay inaad soo jirtaan 26-sanadood? Barnaamijkan sida la sheegay waqtigii la aasaasay waa 90-gii, waxaana lagu aasaasay magaaladan toronto, waxaana aasaasay dad ka mid ah ciyaartooydii hore magaalada wada deganid dhammaantood, iyaga iyo gruuba kale oo ayagana koox ahaayeen washington ay ka mid tahay. Ciyaaraha sideedaba waxay soo maraan marxalado kala duwan ayay soo maraan. Waxaan soo marnay dhowr marxaladooda kala duwan. Weli waxaan ku jirnaa qori isku dhiibkii oo maaragtay qolaba qolada ay usii dhiibaysay barnaamijka, waditaankiisii iyo qurxintiisii iyo wanaajintiisii.
run waaye waa dabcan waxa waaye lix iyo labaatan sano sahal maaha dheelna maaha qaladaad wuu imaanayaa iskaqabsi wuu imaanayaa laakiin wax kiyo looga bixi kara waxa waaye in aan marka hore isfahamno lais walaashado la sabro maaragtay gacmaha la isqabsado ujeedada aan leenahay iyo meesha aan u socono iyo meesha aan tiigsanayno inaan ognahay haddii aan dhammaanteen aan isku nahay fikrado aan isku wada keenno oo aan isku samarno wax kastaan samayn karnaa marka waxaa noo suurta geliyey ase ururka today today horta ururkan magaciisa oo lasoo gaabiyey waa un today waxaa la yidhahdaa Toronto Developmental Association of Youth oo markii lasoo gaabiyo today taasina waxaan u sheegaynaa shacbigii dadweynaha dhageysanayo ayaan u sheegaynaa marka waxaa aad iyo aad noogu suurta gashay inaan soo maaragtay jiitano soo dhibtoonno soo qaxarno at the end of the day alxamdulilah waxaan maraynaa lix iyo labaatan sano ayaan maraynaa intaasna waxaan kusoo gaarnay sabirkeenna iyo walaaltinimadeena iyo annaga oo aad iyo aad iyo aad big support ka helno communityga sportska magaaladan iyo communityga soomaalida meeshaan ku nool oo shacabka ah oo mar walbo maaragtay na taageero ilaahay heerkaas ayaan hadda soo gaarnay haddana alxamdulillah waxaan maraynaa lix iyo labaatankii sano guuro ayaan maraynaa sanadkan insha allah waxaan filaynaa kii shan iyo labaatanaad ka badan inaan sameyno wixii markaas naga sii dambeeyana insha allah anaga haddaan sii socono qoris ku dhiibkan ku jirnaa dad kale ayaan usii dhiibi doonaa hadii irahdo waana salaamantiin waa taadaan mudan baashi cali baashi sida aan la soconno soddonkii sano ee lasoo dhaafay ma jirin wax dhaxaltooyo ah islamarkaana jiilka soo korayo amba kuwa qurbaha ku dhashay ay ka faa'iidaysan karaan daawadayaal waxaa ila fadhiya gudoomiyaha guddiga farsamada Cali Mudey Cali Mudey ma diyaariseen waxaan quruxda badan ee aad samaysaan sanad waliba isla markaana ay kasoo qayb galaan dad aad u fara badan oo ka yimaada dunida si aad ugu wareejisaan jiilka soo koraya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maad carabu aad iyo aada umahadsan tahay maanaa su-aasha ay weydiisay way jirtaa maaragtay su-aasha adiga ay weydiisay oo ah ma diyaariseen dad dhallinyara markii sagaashameyadii wixii la bilaabayay annaga ruuxayna dadka dhallinyarada waagaas joogaan ku jirnay waxaan annaga ka dhaxalnay maaragtay dadka naga horeeyey oo nasoo barbaariyey marka aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin marka annagana waa jirtaa brogaraam ah sanad kasta oo aan qabanno ciyaarahan inta aniga ku dhex jiray dad dhallinyaro ayaa nala jiray oo nala shaqayn jiray oo hadda maaragtay diyaar u ah inay maaragtay shaqada qabtaan waana nala qabtaan sanad kasta youthkan xoog ba aan saarnay marka insha allah waxaan rajaynaynaa waad arki doontaan sanadkan iyo sanadada xigaba sida dadkii igu horreeyay u sheegeen maaragtay waxaan dhaxaltooyo waaye marba qof baa soo qabanaya marka insha allah su-aasha ay weydiisay miraheeda waa la arki doonaa marka ugu dhow insha allah waana mahadsan tahay adama waayahay sidoo kale waxaa maanta nala fadhiya gudoomiyaha guddiga qabanqaabada somali week qadda in ka badan 30,000 oo ruux ayaad ka keenteen dalka dibaddiisa qadda iyo dad aada u fara badan oo ayagana waddanka degan sanadkan maxaad filaysaan inay ka soo qayb galaan dadka tirada intaa leh halkan horta waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Universal iyo wariyaha Cabdilxafiid iyo wariye Mahad Carabow oo noo suurto geliyey haddaan ururka today nahay in aan ka jawaabno su-aalahan aad noo soo bandhigteen fikradihiina ka dhiibanno aanu usoo noqonaya su-aashaada Mahad waxaan filaynaa sanadkan inuu noqdo mid ka baaxad weyn oo ka tan weynkii sanadkii horena soo dhaafay waxaan sugaynaa kooxa dibadda kii noogu yimaado marti sharaf leh dibadda noogu timaado waxaan sugaynaa sanadkan yurub kooxa inay noogu yimaado hadduu eber raalli ka noqdo wuxuu noqon doonaa mid ka weyn laas yar ku oran maayo 30,000 waa ka badnaan doonaa laakiin waa dhaafi doonaa insha allah waana mahadsan tahay Mahad waxaana noo suurta geliyay dadkaas oo dhan inay yimaadaan waa miidiyihiin oo kaleeto oo aan u gudbino wixii tala iyo fikrad aan qabno dad kalena la qaybsano asalaamu calaykum.
hagaag wareysigaas qaybihiisa kale dib baan ugu noqon doonaa, bal aan markaan kusoo dhaweeyay maxamed ismaaciil iyo waxa uu ka xasuusto sanadkii hore uu tegey dalka Canada, ciyaaraha Somali weekna uu ka qayb qaatay, kana mid ahaa dadkii v i b-daha lagu soo casuumay ee ka tegay magaalada London, ee anagu aanu ku noolnahay, wuxuu ka xasuusto waxaase xusid mudan sanadkaana maxamed ismaaciil haddii ilaahay yidhaahdo inuu ii sheegay inuu u socdo, waxa iyada laftigeeda ku kalifaya inuu tago dib ugu noqdo. Bal wax koodii maxamed, maxaa kaaga baxay bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulxaafid, saad u sheegtay sanadkii hore waan ka qayb galay, sanadkanna hadduu ilaahay rasmi cimri dheeri caafimaad na siiyeyna maalmoun baa naga xiga, haddana waan tegayaa inshaallah. Waxaad dareemi kartaa wixii igu kalifay sanadkii hore anoo tegay haddana inaan ku noqdo waxya caadiya maahan, wanaagga ay tuseen runtii soomaalinimada ay ku jirto, dadka xaggaa jooga wax yani wax loogu mahadnaqo amba lagu raali geliyo anu ma garanayo, laakiin waxyaaba ay sameynayaan Cabdulxaafid waxaan caadi ahayn. Yacni London keliya waxaan ku ahayn 18 qof oo London keliya ka tagto dhalinyaraha, anigu waan ka mid ahay 18 qof. Hoteelada Toronto, hoteelada ugu waaweyn ayaan deganeen, habeen iyo maalin wayna agtaagnaayeen hiliyaho, maanaan dareemin xitaa yani inaan joogno waddan aanan deganeyn amba magaalo aanan ku nooleyn. Dad waxa weeyaan hawsha waa la kala leeyahay, way kala qaybsadeen, qof walba yacnihii qof hoteelku kula joogaa, qof transportku uu kaa qaaday hoteelka, wuxuu geynaya garoonka hadduu geeyo shaqadiis xaggaas ku eegtay, nin kale xaggaas ku taagan oo kala wareegeeba hawshii oo garoonka iyo intii aad joogtid sidii bay haddana ku noqonaysaa, ilaa xafladihii, ilaa yacni waxyaabaha ay sameeyeen runtii anigu weligay ma arkin. Waagana lirada haa dee kooxda qaranka Soomaaliyeed aan matelayay ayuunbaa usoo dhawaan karta waxyaabaha aan ku arkay Canada runtii. Cabdulxaafid, 20 sano wadeen sanad kasta inaad wadid oo iskusoo celisid oo sii qurxisid, arrin sahlan maa laftigeeda? Yacni sanadba sanad ka dambaysa waxaad moodaaba inayba ay leeyihiin sanadkii hore khaladkii dhacay ayaan saxaynaa, markaas waxay ka samaynayaan haddana sidii si ka fiican. Yacni waxyaaba aan ku arkay yani kardibl wax maskaxda keli kara maaha wallaahi. Yacni waxa haddana igu kalifay inaan tago waa dad aada u fiican, waa dad soomaalinimada anu waxaan soomaalinimada ku dambayso, soomaalinimada ku dambayso waxay qabteenna qof weyn baan ahay oo waaya araga oo dhoofof badan ka qayb galay, isagoo wadan dhan matalaya, dowlado badan ka qayb galay tegey. Waxyaabaan ku arkay wallaahi waxyaabo dadka jaalidaha dibadaha ku nool ay samayn karaan maahan, dowlad unba samayn karto. Sababtu waxay tahay yacni intaasoo khalqiya, intaasoo qof u yimid oo marti ku ah, oo habeenna hordo xumo aan ku dhicin, maalinna aan cunto xumo ku dhicin, oo hil iyo hool lagula yacni annakiiba xushoonayno, yacni maahan guddiga xataa keliya maahan iyo dadka qabanqaabinaya, xitaa haweenkii marweenkii Soomaaliyeed ee ku nool Toronto iyaga naftood. Wallahi Cabdulxaafid, adoo iga wakiila, mahad weyn ayaan barnaamijkan aan maanta aad igu casuntay aan leeyahay. Waa idiin ognahay waxaad noo qabateen, sidaad noo soo dhaweyseen soomaalinimada ay ku jirto, walaaltinimada ay ku jirto. Runtii aniga waxay ii celisay 30 sanadood bay dib ii celisay waagii waddan ku noolaa inbaan soo xasuustay runtii. Waa ku mahadcelinaa. Dib waxaa ugu noqonaynaa wareysigaas qaybtiisii kale. Waxaa noo soo socda xildhibaan Axmed oo isagu laftigiisa ka mid ah xildhibaan baarlamaanka Canada ka tirsan oo isagu laftigiisa ka qayb qaatay, ayaan jeclahay insha allahu tacaala, iyo weliba Khaliif Rico oo isaguna aanu jeclahay khalka taleefonka dhawaan inuu soo galo. Balse wareysigaas mahad carab uu noo qaaday aan dib ugu noqonaa, soo mahadsan. Maxamed Awes Baare waa koojkii qarankii Soomaaliya. Maxamed Awes Baare, marka aad aragtid community aada u fara badan ee ka badan 180,000 oo ruux amba sameynayo sanad guuro cayaareed, wuxuu u baahan yahay hool baaxad weyn. Yaa idiin suuro geliyay inaad hooshan quruxda badan la aad qabataan? Halkee baad saka keentaan dhaqaalahan tirada badan lee ku baxa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waad mahadsan tahay su-aashaad su-aashay. Waxa waaye su-aashaas haddii su-aashu aan kaga jawaabaa, waxaanoo suurageliyey shacabka Soomaaliyeed oo degan Canada, khaasan Toronto, businessyaasha, taksiyaasha iyo hooyooyinka oo la garab qabteen, iyo media oo markasta noo taagan,
وحيرهم لو قبلاين يجن إلى يعور جينا إن عافي ما زعمر غير الهاسية تهذا كل ما حنا كسيج على هاي حتى أود ويشوف أنا قصاد درو عيارة فضت حرق جيتك أردك بين بانك حتى إلهي يسولك ليه أنا جعلها أنا قصاد درو سر الدنب تحسن إلهي كسوجنا سيا محله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودي هيل عيارها سومالي ويك سند وليبا دونيدا دعالنا دا وحي كعصومان دا دعوضو فربادان سند كي لسو دافي كوبكي اي كوكو ليستي وهاي تي ام تي وحا قعانتو اقليه قدوبيها بارلوانكا سوماليا اي اميكا دكتر جواري سيدوك الوحا كسو قيبغلي برايم منستر كي هرأي سوماليا محمد عبدالله فرماجو اسلامركانا كوحي كالنتي كالدوانا قلي بلادها اي سيدي وحي بغلبا اي كوكو ليستين قعانتو اقليه gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa antar jeey ayaan si doonaa su'aasha ugu dambeysa antar intii aad ku jirtay in ciyaaraha in maxaa kugu yaab badnaa oo aad la kulantay tumar labaad oo kugu soo laabtay horta markaa su'aasha ay weydiisay ciyaaraha waa noocyo badan ay leeyihiin sigaal maalin badan oo kala farax badanaa jiro maalin dadka ay si gooni u jecel yihiinaa jiro maalin waxaa jirtay horseed aan la dheelayno anagoo fiyaada oo ay noqotay in fiyaad horseed ay dhulka dhigto galabtaas goolkaasna aan ku helay dhalinyaradeedana ay ila safteen marka guul aad u fiican oo u sarro badan oo shacabigana aad u jeclaayeen ay ka mid ahayd waa tahay daawadayaal barnaamijkan quruxda badan isla markaana idinkaga imaanayay magaalada Toronto ee dalka Canada isla markaana ku saabsana arrimaha bulshada oo alaaba todobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal barnaamijka alaaba waxaa soo saara Cabdixafiid ee jooga studio-ha koowaad ee telefishinka caalamiga ah ee Universal xaruntiisana tahay magaalada London waxaanu joognaa studio-ha labaad ee telefishinka caalamiga ah ee Universal ee xaruntiisa magaalada Toronto barnaamijkan quruxda badan waxaa idiin farsameynayay al-muhandis Cali Bakr Sheikh bin Sheikh iyo Maxamed Daahir Hassan aniga oo mahad carab wana waa idiin daan dihinayay inta aan dib dambe barnaamijkan oo kala u kulmi doono waa dhamaantayaga isku duuban oo idin leh nabadiino waxaan jeclahay inaanu ka dhamaano qaybtaas iyo Canada ee aad buuriyeen oo mahadsan yahay asxaabta kala qayb qaadatay iyo farsamayaqaanadeena sida quruxda badan oo kala farsameynayay mahad carab oo thank you aan Maxamed Ismaaciil aan wali waxaan soo socda qaybo kale oo video aan jecelnahay dadka la wadaagno dhalinyarada Canada joogto waxaan maqalaa way istoogteen xabadba isku dhufteen way isdileen sports kan aan ururka Somali Today uu wado aan qayb intee la agbay ka qaadan kartaa ba islaada in laga hortago da'yartaas inay dariiq xun ku biiraan marka hore aan Canada waxaan sidaa u sheegtay waxyaabo badan ba ka dhacay oo dad badan ba dhalinyaraha la toogtay laakiin aniga maxamed ahaan waxaan aaminsanahay haddii aanay Somali Week ama Today aanay ciyaaraha saas ugu qaban lahayn meeshu sanadkii hal amba laba ay ka dhintaan inay ka badnaan lahayd yani waxay qabtaan wax aad shaqo aad u badan bay qabtaan runtii anigu kulleyba waa soo arkay haddana hadduu ilaahay amri dheer siiyo maalmo iga dhimo waa soo arkayaa waana ku qancay runtii hawsha ay hayaan hawsha hayaan waa hawl aad u adag weeyaan aad bay u adag tahay intaasoo dada in la martigeliyo intaasoo dada in la sii wado la soo wado yacni sanadka hore hadda siduu u sheegay wariyaha Universal ee Toronto waxaana la joogay mudane farmaajo na la joogay barnaamijka hore ayaana la deganaa hoteelka na la joogay waxaa noo yimid ra-iisul baarlamaankeenii Jawaari oo maalinta xitaa gabagabadii finalkii wax ka bixiyey biladihii bila sharaftii koobkii yacni labadii nin madaxweynuhu ba xasan sheekh uma ka maqnaa runtii marka dadka intaas qof isku keenay ciyaartooydii hore ilaa Mareykan waxa jooga inteena Yurub joogay Bashiir Jeyana la joogay isagana Sweden nooga yimid saaxiibkay oo isagana kooxda qaranka igula jiray intii kalena wax meeshaa bay joogeen marka yacni intaasoo khalqiya yacni wadankii yacni sportigii amba wasaaradda sportiga Soomaaliya waxay iyaga ay sameeyeen dagaaladii kadib ilaa hadda may sameynin intaas qof haddii isku keenin yacni anagu waa jeclaan lahayn maanta in wadankiina lagu cusumo wadankeenii Soomaaliya oo dadka jiilka meesha ku nool la tuso waa dadka kan waa hebel kan waa hebel kan waa hebel waa dadkii shalay wadan ku noolaa waa dadkii shalay kooxda qaranka matelayey annakana aan ka faa'iidaysano aan baranno iyagana ayna bartaan may sameynin ilaa hadda kama hayno in macnihii noo fidiyaan martigelin marka urur
today la yiraahdo oo north america ku nool canada oo intaasoo qofa isku keenay wallaahi dee shaqada ay qabteen anugu waxaan leeyahay ilaahay diin ka gejiseeyo ilaahay diin abaalgudo ilmihiina ilaahay diin xafido waxaad ummadda u haysaan wax caadiya maahan xaggiina kasii wadaan leeyahay annagana garabkiina taaganahay hagaag waxaan jeclahay videogan kale inaan soo deyno oo xildhibaan ka mid a xildhibaanada soomaaliyeed ee dalka canada baarlamaankeeda ku jira oo asagoo ka qaadqaybtay sanad walba ka qayb qaatay iyo hadaladiisii laakiin waxaan jeclahay dib ugu noqday erey keliya oo maxamed cabdiraxmaan maxamed uu halkan ka sheegay uu leeyahay wasaaradda dowladdu wasaaradda sportsku hanaba haddayna marti qaadi lahayd oo kala faa'idaysanayo waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay is leedahay dhul fiican baad joogtaan baasaboora leedihiin dhulkiinii hooye wey casuumaad uma baahnadin albaabadu idiin furan yihiin soo dhawaada inay dhehlaan baa laga yaabaa siday doontaba ahaato waa kan xildhibaankan axmed xuseen iyo daawasho magacayga waxaa la yidhaahdaa axmed dirir xuseen waxaan ahay xildhibaan baarlamaanka canada ka mid ah oo matalo xaafadda york south western oo ah xaafad ku taallo magaalada toronto waxaan rabaa kulligiin inaan igu soo dhoweeyo tartanka oo la dhigi doono sanadkan 2016 oo la yidhaahdo somali week soccer tournament oo ay qabanqaabinayso ururka loo yaqaano today tartankaasi wuxuu soo socday 26 sano sanadkan waa sanadkii 2006-aad waxaana ka qayb qaadan doona ciyaartooy ka imaan doono australia yurub iyo north america dadka oo imaan doona waxaa lagu qiyaasi doonaa inay dhaafi doonaan 10,000 oo qof waxaan rabaa inaan ku dhiirageliyo dadka soomaalida toronto degan inay martida noo imaan doonto soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan magaaladan quruxda badan waxaana rabaa anoo matalaya dowladda canada inaan u hambalyeeyo ururka today oo qaban doono somali soccer week tournament sanadka 2016 asalaamu calaykum hagaag waa gartay aad ba u mahadsan yahay xildhibaanku waana kaga mahad celinaa qayb qaadashadiisa barnaamijkan caawa uu noo soo duubeen oo qayb ka ahaa ay dhiirigelinta iyo soomaalida galaysa siyaasadda dalka canada iyo maraykanka oo aada moodi xoogaa inay annaga reer uk naga horeeyaan lakiin annaga lafteena uma liidana xildhibaano badan baa leenahay axsaabta kala duwan ku jira aanu jecellahay insha allahu tacala inay sii bataan si aanu cod iyo cudud u yeelano oo xaqeena aan u dhacsano haddii ilaah yihaahdo maxamed dowladdii baa sabood garaynaysa somali today gaar ahaan ururkan hadda ciyaaraha qabteen somali week waxaa kaloo aana waqti u haynin meerkii canada oo asaga laftigiisu ka hadlay baa jira xafladaas toronto aan ihaahda ka hadlay baa jira meerkii dowladdii iyo shicibkii iyo dhallinyaradii iyo hooyooyinkii marwooyinkii saa u sheegtay iyo rugcadaagii sportsku iswata oo isku duuban maxaa kasoo bixi karaa islaad wallaahi xaafad wax weyn baa kasoo baxaya yacni haddii gacmaha la isqabsado labadiin haddaan gacmaha isqabsano iyo markaan keligii ahay way kala fiican tahay waana kala awood badanay qof kale saxadun imaado waa lasii weynaanay waa xoog waa sii badanaya haddii afar yani marba marka dambeysa haddii gacma la isqabso dadkan hadda ciyaaraha qabanaya hadda maalintii loo ololeynayay xildhibaanka ani waa joogay xafladihii dadkii ka qayb galay oo gacan ka geystay oon ka mid ahaa oo macnihii la ololeynayay oo xitaa dadkii meesha ku noolaa aan ku dhiirigelinay war anaku ingiriis baan degannahay dadkaygana xaggaas degiin idinka waddanka ku nool wiilka soomaaliyeed gacan hala siiyo oo halala istaago oo guryaha la isku garaaco si aan at least aan u helno nin soomaaliyeed oo north america ama waddanka canada la yihaahdo xildhibaan oo annaka dhan bay sharaf noo tahay kulligiin saa u dhannahay marka dadkan gacmo isqabseen waxaan maalintii waxaan la yaabay maalintii finalka aan joognay garoonka hadduu duqa magaalada ee toronto noogu yimid garoonka uu halhal qof noo salaamay tarabuunkaan saarannahay maahan v i b maahan meesha aan fadhino noogu yimid isagoo waliba go-shaala loo soo xiray wallaahi uu noogu yimid uu meesha midmid noo gacan qaaday sawirada o kolle waa la arkay yacni duqa magaalada oo noo yimid oo ciyaar soomaali ee meesha ay dhigaysa kasoo qayb galay cabdulxaafid wax sahlan maahan runtii duqa magaalada toronto qof caadiya maahan north america inuu yimaado oo ciyaar soomaaliya ay dhigayso kasoo qayb gala wallaahi anigu kolle ma filanayn laakiin lama filan bay igu noqotay waxaana iyagaa keenay iyagu haddaanay dad fiican ahaan lahayn jawaarina ma yimaadeen duqa magaalada toronto ma yimaadeen ninkii la yihaahdo mudane farmaajana ma yimaadeen ciyaartooyda qaranka soomaaliyeedna ma yimaadeen marka iyagaa ummaddan ka samaystay ka keensaday inuu intaasoo khalqi isku keeno marka waxaan leeyahay thank you very much khayr allah idin siiyaan leeyahay baqaqa ku qiyaasi lahayd dadka stadiumka yimid oo kasoo qayb galay ciyaaraha finalka inay daawadaan cadad ahaan
dadka cadadooda waxba ka daranba qof walba lacag buu kusoo gala garoonka annaka meesha waxaan laanahay yurubteyna kale kaalaya aa laga laayahay xaggaana garoonka waa lasoo buuxinaya macaruurtoodii wadaan dumarkii dhallinyaradoodii iskuuladii markaas waa fasax weyn waqtii loogu talagalay lama kala maqna yacni dad badan runtii 10,000 15,000 20,000 hadba sidii marxaladba marxalad ka dambeysa dad aada u fara badan ayaa kasoo qayb gelay dadkiina dad iska soo galay maahne way sabogaranayaan qof walba $2 ayuu sii la ii sheegay ayuu kusoo gelay qof walba qofkii soo galaba inuu $2 uu soo galo intaas qof markay soo galaan oo qof walba uu lacagtaa bixiyo $2 waxay tahay male qofka hadii loo eego laakiin iyaga waxbay meel u buuxinaysaa waayo kharashkooda aada u badanyay waanaaba arkayba marka runtii waxaad moodaaba dee waagan kubadda ciyaar jirnay saadi kooni saadi muqdisho aan joognay marka saas u eego tribuunka yani si loo buuxo si garoonka loo buuxo waxaan xusuustaaba iyo qaylada iyo xumaasada iyo wax meesha ka socda wax caadiya maaha maasha allah an leyay agartay waxaan kaloo ognahay ciyaaraan hadda la qabanaya laftigooda inay qeyb weyn ka yihiin inay doonayaan dadku inay wax sadaqaystaan oo dadkeenii dhulkii hooyada jooga la taageero xaqiiqatan wax lagu farxo ummad soomaaliyeed oo ummaddeedii taageeraysa in badan baan tv universal arrimahaas ka qeyb qaatay waanu soo dhaweynaa dadka wanaagga iyo horumarka shaqeynaya meel kastoo ay joogaan ummadda soomaaliyeed annagoon kooxa iyo qolo iyo gruub iyo calaamo kala duwan aan u fiirinaynin ee eegayna jinsiga soomaaliyeed isagoo mudan inuu fursad iyo platform la siiyo uu ku hadlo adduunkana wanaaggiisa loogu soo bandhigo haddii la yihaahdo gabagabadii aan ku dhownahay maxamed ismaaciil marka waxaa leedahay somali week is the only show in town yes exactly waxa weeyaan yani waxay sameynayaan caadi maaha waxay sameeyeen waa sanadkii 26aad sanadkii hore markaan ka qayb gelay sanad guuradoodii 26aad bay ahayd haddana waa yani 26 sannadood waa cimri dadkii dhashay waqtigaas caruurey leeyihiin marka wixiina maalinba maalinta ka dambeysa waxaad dareemaysaa inay sii fiican tahay marka dadkan hawl badan bay hayaan anugu waxaan oran lahaa isboortiga soomaaliya iyaga ha lagu wareejiyo iyaga ha loo dhiibo si ay aan hore u socono sababtoo ah waxaanay u badan yihiin bah isboortiga u badan yihiin malaga yaaba markaad u tagtaan inaad ku dhiira gelisaan inay dalkii hooyo kala tagaan laftigooda oo khibradoodan iyo aqoontoodan mararka qaar waxaa jira qalabyo sports lagu ciyaaro loo geeyay da'yarta agaba ay ku ciyaaraan in waxyaalahaas laftigeeda la dhiira geliyo oo kuwa gudihii joogana ay ciyaaraan oo waqtigoodii intii cibaadihii waxbarasho kasoo hartay laftigooda sports ku bixiya waa wax aad u fiican runtii dadkaas waxa weyaan ilaahun baa u maqan iyo annakun baa u maqan ilahay kasokow sababtu waxay tahay anuu cunugeyga markuu yihahdo soo bax baageygey ayuu kubad baan soo ciyaaraya ma dhibsanayo sababto waan aqaanaa laakiin qof kalean waxaan shaqadiisa ahayn markuu yihahdo soo baxa baxagata warya homeworkaagi aawe kan aawe meel kale uu sheekada ula tegaya marka waxa weyaan waddanka waa waddankeeni waa u baahannahay waa noo baahan yahay inta maqlaysa caawa soomaaliya bahi sporti gaar ahaan weliba waxaan kula dardaarmayaa waddanka inaan la iloobin waddanka in la xusuusto waddanka dhibaato badan marxaladooyin aada u dhibaato badan buu soo maray maanta shalay meeshan taagnin maanta runtii ma taagnin oo maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaah nomada wax yar oo nabad haddaa heshid waa inaad ilaah ugu mahad celisaa marka maanta shalay meeshan taagnin ma taagnin waxaan kula dadaarmi lahaa in waddankii dib loogu noqdo in waddankii saad u sheegtay qalab isboorti kaba ay ku ciyaaraan waxa laga yaba inaanay dadka qaarkood inaanay haysanin in wixii awooda dowladaha yurub inta joogta in soomaalidu waa aada baan ugu badannahay meel walba maaha khasab in qofka isboorti kaliya laga doono qofka makhaayadda jooga qofka fadhikutigalka la joogo haddii loo tago oo la weydiisto inuu dadkiisa wan baan haduu bixiyo waxbay goynaysaa hageeg koob aada qurux badan baa ku garab yaalla ujeeddiisu waa maxay koobkan waxaan jeclaan lahaa kamarada inay si fiican u qabato koobkan aadka u quruxda badan aad aragtaan calanka soomaaliya iyo calanka kanadana waa ku dhegan yihin koobkan waxaan ugu talagalnay horta nin aan saaxiibnahay oo la yihaahdo xarbi cali oo bahda isboortiga dadka qabanqaabayaalka oo south west london isleda maxaafada degan oo waagin waddanka soo galay xataa dadkii soo dhaway uu ka mid ahaa markii dambena wuxuu u batay dhinaca iyo afrika u batay iyo businesska dib buu usoo noqday marka waa la sheekaystay runtii waxaan kala hadlay canada iyo canadii aan tegay sanadka hore iyo haddayna u socdo iyo ciyaarihii waa xiiseeyey waxyaaba badan buu iweydiiyey wixii oo dhan baan u sheegay marka go-aan wuxuu ku gaaray intuu ikaxay anoon fileen
ayuu wuxuu i geeyey meesha dukaanka lagu iibiyo alaabadan koobabka, wuxuu yihi maxamed waa aragtaa mid gacanta igu fiiq, kan aad isleedahay waa u qalmaa dadkaad ii ammaantay koob u qalma ayaan u iibinayaa buu yihi. Aan ugu deeqayaa in hawshooda xagga ay kasii wadan, sababta ninka walaalka baa layidhi hadduu wax fiican u qabto waa la dhiirigeliyaa. Hadda maanta waxaan u fadhinaa caawa aan guryahan uga soo gelin inaan dhiirigelin walaaladeen si iyagana hawshii si wadan. Markaa koobkan isaga ayaa bixiyey, iibiyey, calanka meeshii baanu tagnay waa loogu dhajiyey bacdama oo kanada lagu qabanay ciyaara. Calan kanada waad aragtaa, iyo calankeena quruxda badnaa ee soomaaliya, iyo ururka today 2016 championska. Marka waxaan ugu talagalnay kooxda ku guuleysata sanadkan 2016 Toronto tournamentka in in la siiyo, lagu abaalmariyo koobkan aadka u quruxda badan, waayo wax kale intaas in ka badan bay runtii u qalmaan. Marka waxaan leeyahay walaalkii Xarbi Cali, aad baad u mahadsantahay anoo ku hadlaya magaca reer Canada, bacdamay iyaga maanta ay naga maqan yihiin koobka quruxda badan kolley TV ga ka arkeen caawa, anigana inaan xambaalo oo dowladda la raaco oo aan Canada ka dejiyo oon iyaga ku wareejiyo ayaan ballan qaaday. Waana u qalmaa runtii, waa dad aad u fiican. Marka koobkan waa iyaga loogu talagalay in kaalinta koowaad today lagu qaban doono Canada today Somali week tournament waa koobkii kaalinta koowaad. Dee kooxa badanna Ingiriiska ka tegayaane waxaan odhan lahaa koobka waa aragtaan reer UK, waxaan jeclaan lahaa bacduma aan geenayo inay reer UK dib usoo celiyaan haddii la heli karo. Aad baan kugu mahadcelinayaa. Teddy Seconds, ugu dambeyntii gabagabada ku jirnaa, maxaad jeceshahay da'irta Soomaaliyeed? Qaarkood badaha ku daadanayaan, qaarkood qaxar iyo dhibaato ay marayaan, qaarkood laga yaabo inay dad kaleoo maaragtay markaas fikradadu kala duwan ay ku shubtaan, maxaad ku oran lahayd adigoo aada isu koobay? Waxaan ku oran lahaa bismillahi raxmaan raxiim, waddan laga soo dhoofayo marxaladda hadda la joogo horta aada bay u dhib badan tahay. Waad aragnaa maalin walba badaha lagu dhintaa, maalin walba meelahaasa kelyahooda iyo halbowlayaalkooda iyo lala baxaa. Marka waxaan kula dadaarmi lahaa inay waddankooda iska aaminaan, ay waddankooda joogaan. Wallaahi waddanka wax ka fiican ma leh, waddanka wax walba waqti bay leeyihiin. Filin kasta maalinba bilaabma u dhammaadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caawi dhegaysanaysa bahda isboortiga weliba gaar ahaan, waxaan leeyahay gacmaha kor ha loo taago, waddanka ha loo duciyo. Waddanka waddan fiican weeyaan. Ubadka Soomaaliyeed amba dadka jiilka Soomaaliyeed ee soo koreeya waxaan kula dadaarmi lahaa inay waddankooda iska aaminaan. Waddanka kheyraad buu leeyahay, waddanka waa waddan aada u fiican weeyaan, inay waddankooda aaminaan. Ilaahayna waxaan waa iska dhammaanayaan, imka waa gabagabo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqda Ilaahayna waddan waafajiyo, waddankeena iyo dhulkeena iyo dadkeena iyo ciideenaba inuu Ilaahay cadowga Ilaahay inuu naga qabto, aan Ilaahay ugu baryaya insha allah bidni illahi alkariim. Xamed Ismaaciil, aad baan kugu mahadcelinaya. Sidoo kale, thank you very much. Waxaag daawadayaal, kaas waxaa Maxamed Ismaaciil oo qarankii horse kooxda horseeda ciyaaraya qaranka Soomaaliya. Aad baan ugu mahadcelinaya markii ugu horreysay TV-ga Universal qaybtiisa arrimaha bulshada aan kusoo cabsamay. Aad baan uga mahadcelinaya qiimaanshadiisa iyo codkarnimadiisa iyo fikradiisa aan uu hawada idiin soo mariyay meel kastoo joogtaan. Ururka Somali Week iyo Canada aad baan iyagana ugu mahadcelinaynaa, khayr baan rajeynaynaa. Wariyaheena mahad carab oo Canada jooga iyo Cali oo farsamada la fadhiya aad baan ugu mahadcelinaa barnaamijkaas ay noo soo tabiyeen, iyo asxaabtii ka qayb gashay oo dhan. Sidoo kale waxaan jeclaa inuu mahadceliyo Maxamed Ganey oo isagoo ka mid ah qabanqaabiyaasha oo mahadcelinayna. Waxaan kaloo jeclaa inuu mahadceliyo Axmed Cabdulaahi iyo weliba Cabdi Axmed Cabdulle oo reer London ah oo isaguna ciyaarahaas ka qayb galay in fara badan haddana socda. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Cali Naaji oo xagga farsamada noo fadhiyay iyo weliba Cabdirashiid Rashka oo farsamada noo fadhiyay. Soo saaruhu waa Cabdalla Mudhir, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono guuliyo gobolyo.